الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت وحن هل كان أن سو استغني إن أن أمد الصومالي اللي هو ذاقنه مقعاب استمدن عبد الرحمن عبد الشكور وآه إنو حريريو هو القلقة أما أرمها هو يومانيتيريانك كالمدة عالمي كالمدة الصومالي ذا يدد كاين ظروفها كسوغر لباتيسان كورقب كودة sida xaaladu ay tahay mar walba la socodkeeda iyo abaartu hadii ay dhamaato xataa Ilaahay idinkii soo dhamaanaysay kasii kadib dadkii dhibaato ay ku dhacday ee xoola beelay ee dhibaatoodu ay gaartay sidii looga sii warqabi lahaa oo dadkaas noloshooda mustaqbalka fog loo waxay lahaa in barnaamij cad iyo wadacad oo mustaqbalkana lagu waxay oo kale shaqada waa shaqo oo tabarucaad ah oo nafti huranimo ah oo mudanaha ugu tabarucay ummadda Soomaaliyeed annaguna aan la garanay u garanay waanu naga aqbalay asaana sheegi doona hadii la yiraa waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dawladdu in ay mar walba ay ku taagan tahay qadarinta tixgelinta duruufaha dadkeena ay ku sugan yihiin si kasta aan u tabar yaraano laakiin waa inaan ka warqabnaa in awood kasta oo dawladdaana ay leedahay muwaadinka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo duruufihiisa gaarka iyo baahidiisa gaarka in la og yahay haddii xataa wax weyn aan la qabanin xataa in la og yahay laakiin ogaal la'aan aanu qofna ku dayacmin xaaladii aanay farax ka bax aanay ku noqonin waaye muhiimadda ugu weyn ilaahay idinkii subxaana dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno dawladdu waxay u taagan tahay muwaadinka Soomaaliyeed duruufihiisa iyo danihiisa inay ka jawaabto intii abaarta nooga dhimatay allah u naxariisto inta kaloo dhibaataysana ilaahay ha naga wada qaado dalkoo dhan iyo gobolka geeska afrika oo dhan ay ka jirtaa abaartu waxaan rajaynaynaa roobabkii da'ay meelihii ay ka da'eenna kuwa waxtar in ilaahay ka dhigo kuwo kalenu ilaahay inoo keeno dowladduna wax kasto ay suubi karto iyo dadaal kasta ay samayn karto kama gaabin doonto dadkaasna duruufaha hadda ay ku jiraan in laga jawaabo mustaqbalkana in loo sii meel daya haddii aan la yiraa shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.